nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala shan qofood cadaabulqabriga iyo fidnadiisa waa uu ka badbaadin doonaa marka ay dhintaan. Haddaba shantaa qofood yay kala yihiin? Kan koowaad waa kan dhintaaye maalinka jimcaha ama habeenka jimcaha. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylat aljumca ilaa waqaahu llahu fitnata alqabri. Kan labaad waa kanee calooshiisa dishaaye. Kanee calooshiisa dishaaye maxaan ka wadnaa? Waa kan u dhintaaye xanuunada caloosha ku dhaca sida kansarka caloosha, beer xanuunka, ama kansarka beerka ku dhaca, kelyo xanuunka. Qofka u dhintaaye ilaahay subxaanahu watacaala cadaabulqabriga iyo fitnadiisa waa uu ka badbaadinayaa. Kan saddexaad waa kan habeen alla keenay akhristaay suuratu tabaarak marka uu seexanaya u akhriyaa ilaahay subxaanahu watacaala cadaabulqabriga waa uu ka badbaadinayaa. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa saxaaba u yimaadeen, markaas ayay dhaheen nebi allow, meel baan soo marnay balse qabri maanan moodaynin, laakiin qabrigaasi waxaa ka dhaxadlay.